booliska magaalada Columbus ayaa gacanta ku soo dhigay gacan gudhiglihii dilay Sheikh Imaam Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamka masjidka Bahureyre ee magaalada Columbus, Ohio oo la waayay December 23-kii 2021, iyadoo oo la helay ugu dambeyn meydkiisa maalmo qura dabadood. Ninka dilka geystay ama loo soo xiray oo ah nin madow ah laguna magacaabo John ayaa lagu soo oogay dacwad ah in uu dilay yahayna gacanku dhiglihii ka dambeeyay dilka imaamka. Inkastoo aan la shaacin ama la faahfaahin sababta dilkani uu u geystay, haddana waxaa la xusay inay jiraan gacanku dhiglayaal kale oo qayb ka ahaa dilkani. Waxaa socda baaritaan la xiriira sidii lagu soo qaban lahaa dambiilayaasha kale, iyada oo maxkamad la soo taagi doono gacanku dhigla John Widrow oo la filayo in maxkamaddu ay ku xukumi doonto xabsi daa'in. Arintan waxaa inoo faahfaahin doona Sheikh Horseed Nuux oo ka mid ah guddigii loo xilsaaray in ay arintani dabagal ku sameeyaan, isla markaana xiriir joogta la sameeyaan hay-adaha booliska iyo weliba looyaradii arintani loo xilsaaray. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaa horta awalan aan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo runtii muddo haddaan isleeyahay 3 bilood ayay madaxa la gashay haddaanay dhaafinba kadib nagu guuleeyey oo ducadanadii naga aqbalay oo sheekheenii imaamkeenni Sheikh Maxamed Xasan Allahu naxariisto gacan ku dhiiglihii dilkiisa lahaa ee fuliyey in gacanta maanta lagu soo dhigo oo uu xiran yahay barina maxkamadda la soo taagayo. Aan rajaynayno laamaha amniguna inay war saxaafadeed berri bixin doonaan. Waxaan aaminsannahay annagu in keligii uusan falka fulinin lala fuliyey, maxaa yeele sheekha keligii nin afduuban kara ma ahayn in un ay koox ahaayeen, laakiin mar haddii la qabtay qofkii u muhiimsanaa inta kalena waa maalmo kooban. Waxay maanta noo sheegeen in ay hubaan inuu ninkan isaga yahay oo farihii iyo raadkiisa iyo fingerprint iyo d n a d c iyo maarata raadkii uu ka tegay iyo isaguba ay iswaafaqeen. Kadibna markay xaqiiqsadeen inuu isaga yahay ay ma aragtay soo qabteen. Insha allahu berri oo maalin jimca waxaan rajeynaynaa khudbadaha ka hor iyo kadibba inaan bulshadii sheekha daba taagnayd ee mudaharaadka iyo janaasada iyo dhaqaale uruntiisa qeybta ka ahayd inaan ugu bishaarayno warka. Waxaana rajeynaynaa war saxaafadeed inaan sii dayno. Ninkan oo John Woodrow la yiraa waa nin madow ah, waana dadka ma aragtay dadka khaarijiya. Waxaa hadda loo gudbayay waa wejigii labaad oo ah yaa ka dambeeyey, yaa soo adeegsaday, yaa gacanta kula jiray, yaa ma aragtay qeyb ka ahaa. Taasina way fududahay mar haddii qofkii u muhiimsanaa la qabtay maalmo kooban. Waxaan ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaynaa in waxaan ay soo afjarmi doonaan. Waxaan aada uga mahad celinaynaa runtii maamulka magaalada Columbus iyo laamaha amniga iyo duqa magaalada oo runtii noo ballanqaaday ballanqaadkiisiina ka dhaweeyey inuu qadiyada sheekha ka dhigi doono qodobka ugu horeeya ee dembiyada la baarayo oo dhan ee ugu mudan. Middaasaa keentay in laysugu tegay khubro heer sare ah, maantana gacanta lagu soo dhigay. caawana alxamdulilah ummadda muslimka ah, khaasatan ummaddii Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisiba si khayr qabay u seexan hayana.